soomaaliyeed ee ka dare wuxuu ka mid ahaa shan diidin ee ugu horreeyey ee markii la doonayay in la qoro afka soomaaliga farta uu isagu leeyahay la yimi wuxuu ka mid ahaa gudigii af soomaaliga horay wuxuu ka mid yahay ragga aqoonyahaniinta ah ee aan marna ugu dhankaa dadka uga bixin ehtiyaadka ku ahaa dhibaatooyinka faraha badnaa ee bulshada ku soo dhacayay cabdinuur isaguna waa hooladii waa beri sidaa waqtihiinba cayaartooy buu ahaa jilaab uu ahaa halaabuur buu yahay wuxuu muddo badan isaguna ku noolaa intii dhibaatooyinku jireen magaalada muqdisho gaar ahaan wuxuu ka mid ahaa ragga iyagoo dhibaatooyinkaasi jiraan aan mar hore kaalintoodii gabin ee gudbinayay dareenkooda waxaa lagu yaraa qolyaha bankayo dadka noocaas ah ninbaa lagu waalidii waa nooceeyo wuxuu hadaa dad ka horeysana waad waalantay haddaad ka dambaysana waad waalantay marka qayb baanu ka qaadanaada waxaa laga yaabaa cabdinuux dad badan inay waktiyo badan dhulka wax ka sheekeen iyo arkiyeen iyo ahaa laakiin haddana marka la soo gaadhay ee loo yimaado ayaa la ogaadaa qofkan inaan waalay waa ugu sameeyey xamar oo aan garanaysaa oo dagaal ka socday oo aan tiyaatar jirin oo aan masrax jirin oo aanay fanaaniintu lahayn gaadiid lahayn dhaqaale lahayn mushahar lahayn ayuu haddana ragwaada ku dhigayay si bulshada kaalintii loogu jiray loo gaaro waxaan malaynayaa hadal badan looga baahaa waqti dada layara gaaray waxaan ku wareejinayaa dhinaca codadka dabacsan yaa lagu horay siyaasayn kagameeda marka insha allah ugu baahnoodayaasha halkaa fadhiyo inaad ii sharxo laakiin waxaan jeclahay in aan kusoo dhaweeyo nin inoo dhayriya waxaana noogu horeyn doona noogu furi doona ayadaha qur-aanka kariimka si xabladda inoo eflaxda insha allah waxaan kusoo dhaweynaya socoto fadal usheegmanahdan ana maasan tahay cabdi cumar sida uu idiin sheegay dabcan qaybta dambe ee barnaamijka ayaan ku sharxi doonaa ujeedada uu ku saabsan yahay laakiin waxaan jeclaa inaan ku bilowno sidii caadad ahaan jirta ayadaha qur-aanka kariimka uu noo akriyo sheekh qorane dhaqane أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر صدق الله العظيم sadaq allah alcadiim allah inagu anfaco aayaadkaas qur-aanka kariimka uu noogu furayay sheekh dhaqane qorane waxaana ahayd bilowgii xafladda munaasabaddana nagu talagalnay habeen wanaagsan dhammaan dadka kasoo qaybgalay xafladdan quruxda badan meel kastoo aad ka timaadeen waxaan leeyahay soo dhawaada xafladani sida ay caadad u tahay waxa aynu ku horumarin doonaa soo dhawaynta iyo ujeedada ay leedahay xafladan xafladan waxaa loo qabanqaabiyey oo loogu talagalay soo dhawaynta aabayaal hogaamiyeyaal si aada looga yaqaano dhulka soomaalida iyo weliba ay yaqaanaan inta ku hadasha afka soomaalida waxay ahaayeen sooyaalkii hayntii afka iyo dhaqankii soomaalida waa taariikh lama ilaabaana hawshii ay ka qabteen qarinimada iyo dalkii soomaaliyeed ugu horreyntii waxaan jeclahay inaan magacyadooda idiin sheego waa cabdidiix yuusuf axmed
oo ah maareeyaha golaha murjiraya wadaalada haatana abdul taridi suway rabadan tahay halkan kuma soo koobi karno sida aan hore u sheegay qayb dhaxal leh iyo xusid ayuu ka mid yahay dhaqanka iyo afka soomaalida qaybo muhiima ayuu ka soo qayb qaatay dowladdii iyo nidaamyadii jiray sidoo kale waxaan halkan ku soo dhoweynaynaa hormuudka haynta iyo qoraalka afka soomaaliga qayb weyn uu ku lahaa waa xuseen sheekh axmed kader xuseen waxa uu ahaa agaasimihii akademiyada qaranka waxaana uu noqday wasiirkii warfaafinta sidaasoo kalena waxa uu qayb weyn ka ahaa raggii lagu tilmaamay inay ahaayeen hirgelinta afka soomaaliga ee lagu hadlo qoraal ahaan marka loo eego qoraalka alfabetika loo yaqaan dabcan dhammaantii waa baasatin ayaa leeyahay soo dhowaada cabdidoor iyo xuseen waxaan tani ay u tahay tusmada soo dhoweynta iyo qiimada ay soomaalidu u hayaan dadkoodii usoo halgamay u shaqeeyay waxaan jeclahay iyagoo aan siin doono ugu dambeyntii goor dambe hadalka laakiin waxaan jeclahay inaan ka hormariyo qoraallo halkan iigu xusan oo ah qaybtii soo dhoweynta iyo hadalladii loogu talagalay ay halkan ka soo jeediyaan jaaliyaddii soomaaliyeed ee ku dhaqnay dalka ingiriiska fadlan ila soo dhoweeya maxamed xuseen saaciid waa suldaan maxamed xuseen saaciid waxaana uu bare ahaa macalin ilaa heer jaamacadeeda rukin soomaaliya iyo dowladdii soomaaliyeed fadlan ila soo dhoweeya maxamed xuseen saaciid بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله سيدنا محمد فرتوح لوين يوه وحوين إلهي ماوي فحقيقة لنجني محمد عليه الصلاة والسلام إلى قصر الله بتاسوح الأيام مرمرتي طلبة محمد هاي فسيدة يوه karaamada aad karaamayseen labada magac oon lisanahay oon horo u haynin fasooraana layga haado sida aad u soo dhoweyseen sida aad u sharfiseen sida aad u karaamayseen sida aad u weyneyseen ilaahay ha idin weyneeyo ha idinna karaameeyo talabaad waxaan leeyahay ciid mubaarak kulli caam antum bikhayr ciida ciiddeeda allah ina gaarsiiyo cisi iyo sharaf iyo caafimaad alla inuu gaarsiiyo ciida ciiddeeda taas waa taa haddaan ka warramo taariikhda raggani anigoon haynin isagu matalaya taariikhihii raggii hore waxaan maqlay anugu in la yidhi oo taariikhda ku hayaa alfacla aglokordheebay agloosdheebay aw barxadlaa inaan maqlay marka waxaan leeyahay ninka af soomaaliga inoo qoray ee inoo soo magacaabay inoona higaadiyey ninkaas ayuu la mid yahay waxaan leeyahay jisaakum allah khayr allah kaa warmariya maanta meel ay soomaali joogto qofka soomaalida ka hadlayo waa lagu qoraa waana lagu hadlaa waana wax ilaahay loogu mahadnaqo waa wax la sharaf iyo karaamo mudow leeya waxa la ilaawi karana maaha waxaan ku leenahay jisaakum illaa khayr inta cimrigaa ka hadhayna ilaahay caafimaad iyo cisi iyo sharaf iyo karaamaa la ku nooleeyo wax ku xusuustana alla kuma waayo inta dambe ee kaa daba qaatana waxaan la hayi karaa sidaa iyo si leegiyaguna manfac iyo faa'iido adiyaad ka tegtay midhihaad beertay in halkii laga sii wado oo nibanik u reebo ayaan jecel lahaa diyaagaydaaho
dadkii naarta isku yimidayna waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsan tihiin iyada oo waxaan maleeyay hadalka xagga dambe aad ooga buuqayo laysmaqli maalmalaynayaa oo wanaagsan in laysgaali geliyo laysgaarayo qof marku hadlayo oo laysqaageliyo la kala faadiista wanaagsan marka dadkii naarta isku yimiday gaar ahaan haweenka soomaaliyeed meel ay joogaan ba waxaan leeyahay.